qaybaha ni hore ee taxanaha magaalooyinka iyo deegaanadii laga xoreeyay milishiyadka kooxda qawaarijta ah sanadkii la soo dhaafay waxaanu kaga hadalnay gobolada Hiiraan shabeelaha dhexe Galgaduud iyo Midig oo hadda maantaba goobahi laga xoreeyay qawaarijta ay ka jiraan isbeddelada dhinaca nolosha ah kuwaas oo ay markoodii hore dadka ka hortaagnaayeen qawaarijta qaybtan waxaanu kaga hadli doonaa fariisimo iyo bara qawaarijta al-shabaab ay kaga sugnaan jireen gobolada Jubbooyinka oo la burburiyay kuwaas oo lagu burburiyay howlgallo qorsheysan oo ay wadajir u fuliyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland qawaarijta al-shabaab waxa ay Jubbooyinka ku lahaayeen fariisimo dhowr ah oo isugu jiray goobo ay dadka ku baadi jireen iyo goobo hawd ah oo fariisimo ay ku lahaayeen kuwaas oo qaarkood milishiyadkooda ay ku tababari jireen xarumana uu ahayd balse burburintooda ayaa noqotay mid ay mahadiyeen dadka Soomaaliyeed ee wadooyinka isticmaala iyo dadka ku nool tuulooyinka soo socda dhammaantood sanadkii la soo dhaafay ayaa laga xoreeyay milishiyadka kooxda qawaarijta ah ee al-shabaab haddaba goobahaasi iyo tuulooyinka milishiyadka qawaarijta laga xoreeyay waxaa ka mid ah 1 Suubo 2 Aaday 3 Weelmaaro 4 Naasiriya 5 degmada Xagar 6 Baldooska Qalay 7 Miido 8 Harboole 9 Qumbi 10 Golol Shimbi 11 Baqdaad 12 Barkeen Uruf 13 Barjalaa 14 Beerxaani 15 Cabdidoore 16 Buula Haaji 17 Barkeen Leed 18 Lafaha Raga 19 Fardhul Bahante 20 Janaay Cabdalla dhammaantood deegaanada aan soo sheegnay waxay isugu jiraan deegaano ay qawaarijtu deegaan ahaan u joogeen iyo kuwa fariisimo u ahaa iyo kuwa ay dadka ku baadi jireen gaadiidka baha ugu horeeyaane maantase waxaa alla mahadii ah dhammaan in laga xoreeyay milishiyadka kooxda qawaarijta ah ee al-shabaab daawadayaal iyo dhegaystayaal waxaa intaasi inooga eg warbixinadii taxanaha ahaa ee aan kaga hadlaynay deegaanada iyo degmooyinka laga xoreeyay milishiyadka qawaarijta ah ee al-shabaab ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab code nambarka xidig 1-4 ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab code nambarka xidig 1-4